santahay nimco runtii waxaan u malaynayaa heestaas in ay dadweynaha aad iyo aad ula dhacayaan. Runtii dadka qof walba maaragtay waxa jacayl iyo dareen qof walba ilaah baa ku beeray. Runtiina waxaan ogsoonahay in uu qofna dareen ka maqnayo jacaylkan uu wax jiro ugu yahay. Runtii nimcoy muddooyinkii dambe dareenka jacaylka aad baad uga hadashaa. Waad mahadsan tahay. Nimco waan kugu soo noqon doonaa. Waxaan jeclaan lahaa Cabdidiini marka ugu hore saaxiib ciid wanaagsan. Runtii waxaan u malaynayaa maadaama aad heesahaagu aad u fara badan yihiin, munaasabado badanna aad igala qayb gashay barnaamijkan telefishinkan qaranka, runtii waxaan u malaynayaa caawo in aad ka duwan tahay habeenada hore aad heeso. Runtii ka qiimo badan kuwii hore, maadaama heesahaagu aad u wada qiimo badan yihiin, inaad soo xusho bal hees ugu horeysa caawa aad isleedahay daawadayaasha hanuula cidaan maxay tahay? Waxaan xulayaa 11 heesta la yidhaahdo Ciraab. Ciraab? Ciraab. Ciraab. Haye, macnaheedu? Heesta waxaa sameeyey Siciid Cawad. Siciid Dheere ayuu ku magac dheer yahay, waa fanaan ama abwaan joogo Australia. Muusigga waxaa saaray Iidle Faarax Gaas oo isagana Australia jooga. Laxankana anaa u sameeyey. Caawo, qaaradda Yurub dhan waan ka tagnay oo aadnaa xaggaas iyo Australia. Abwaanadii si gooni ah Australia u xusayaa, waan wada salaamayaa Soomaalida meel kastay joogtana waan wanaagsana, waan salaamayaa, waxaana leeyahay ciid wanaagsan. Runtii waxaan u malaynayaa in aad orkisan ugu dambeysay inta aad joogtay ciidaha, inta sida loogu ciidana waa aragtay macna way ka dhawaajisay dalka gudihiisana, maadaama aan yaraan soo wada marnay, bal xasuustaada haddaad dib u baarto yaraantii ciidii oo aad runtii aad isleedahay qalbadaada kama egoyn farxad ahaan, haddaad xasuusto wax noogu sheegi kartaa? Wallaahi horta ciidaha oo dalka gudihiisa lagu ciidayay aan ku iidaynay, oo dalkeennu dowlad adag oo dowlad awood leh ay ka jirtay, dalku amnigiisu uu adkaa oo u fiicnaa, waxay ahaayeen carwooyina la tagaayey, ciyaalka dhar baa loo gadayey, qoyska maalintii oo dhan rag iyo dumar iyo waayeel iyo caruur way wada faraxsanaayeen. Xataa waxaad u malaysaa in la qalayo xoolo. Maalmaha kaleeto waxyaaba aan la samayn jirinna la sameynay, laakiin meeshaan waa siday nimco sheegto, gabar walba iyo reer walba gurigiisu ku oodan yahay, waan ilmihii meelaha wifooyada iyo la geeyaaba nasiib leh. Annaga waxaa nala geyn jiray macnaha ex baarlamaan cayaara lagu qaban jiray hidaha iyo dhaqanka, waxyaaba badan meeshaan ma jirto. Ciyaaray hidaha iyo dhaqankeenni ma aragno, dhaqamo kale iyo waxyaabo kale taan u imaana. Marka ismalaha ciidaha aad dalkaada ku iidaysid iyo ciidaha aad qurbaha ku iidaysid aaday u kala duwan yihiin. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahayn bal in daawadayaasha ay nala daawadaan heestii Ciraab iyo hobolkii codka macaanaa Cabdixakiin Xasan Xuseen Cabdidiini nala daawada. Thank you.
Thank you.
سلام يا سلام يا سلام علمي إيه هذا علمي سيدي هذا الله وانك العلن على فسك السماء ان رمت حلم ملين ان ارتا وعد على الله اقبله بل سي وحن اركي مركا هيست قاديسي وحن املينا ان غبده هرتا ان هي جوجته ان دها كان فيرنا مركا سان ادن دنكي ان ايغيسان فيرنا حس غبده واتوما وفيرنا عبد الدين يا كنت وحن ملينا يا غبده اسمل ار اي كا جوجتا ان هيس واخ لو قاد غران ماينو رمتي ان دعاداس الله اقبل ايام كوبينا ان اد بعد ما سنتي عبد الدين ان مصطفى ان صاحب مركو اوغو هوريس وحن ملينا وا مركي كوغو هوريس تلفزيون قرنك الصوماليه اد قيب كان نقطو رمتي سي اد ايام كوغو سو دوينا يا برامج كان ان او دبل دغينا عيد انا مسكيستا هي سو رمتي وا مسكيسي وا ابوان وهسار رنتي انت بان ان مصطفى رنتي وحنو ملينيا ان عيد ولود جوغي ما دام ان اغنى عيدها وخي يهين بل ديب ان سوو سو نكون ما دام حدا ان هيسو يو يددكي ان ان ما ارتي نوغ يدالكي كباب انه درتيد ايا وحان جلان لهين انغو هادلك ديب اوو سو نكون دونو هيست اوو هوريس عاو اد جعشاي برامج انات كسو برنكتو مخي نكونيس عاو een heestani een runtii een waa hees aad iyo aad ma aragtay aan u maleen doon inay dadka aad u xisan doonaan waxaan jecel lahayn in daawadayaasha ay nala daawadaan heestii hubaasha iyo fanaanka mustafa abdullahi dafle
Thank you.
daawashada iyo midab quxuno macaanki dunid hela mudsanayo amuraya daawashada iyo midab quxuno macaanki dunid hela mudsanayo yaa salaam nima aad baad u mahadsantahay. Runtii heestaasi waa hees aad iyo aad u macaan, balse markii aad hadda ammaanaysay wiilasha iyo ninka aad ka hadlayso mar qaarkood aad soo firiso, waxaan isdhahaa ni amaba adiga iyo qofka aad ka hadlayso ya runtii nimcoy, horta ciidda waxaan u malaynayaa in dadweynaha ay heestan sida annaga uga helnay, dadkeenna haddii sudaa kugula sugan ay ugu heli doonaan daawadayaasha ay maaragtay markay daawadaan heestaasi. Runtii waxaan u malaynayaa in ay tahay ammaantii aan sheegayay raggal ammaanayay inaad caawa kaga soo tuurtay, aad baan kugu mahad celinayaa. Intanoo dhan bay la garanayaan. Ya intaas dhan he way la garanayaan heesteen. Waad mahadsan tahay runtii, aad baad u mahadsan tahay nimco. Waxaan jeclaan lahaa bal Cabdidiini, maadaama ay hadda nimco aad aragtay heesteeda inay maaragtay aad iyo aad maaragtay raggu ammaantay,
runtiina heesta aad hees aad u macaan bal cabdiinio maadaama aan ogsoonahay inaad muddo aad runtii aad heesaha kusoo dhex jirtay aan ogahay marmarka qaarkood markaad banaadiriga aad qaada xataa aan isdhahaba cabdi runtii wuxuu ahaan jiray ma aragta qof banaadiriga ku hees jiro waxaad xusuusinaysaaba heesihii dadkii banaadiriga hore u heesi jiray sida allah unaxariistee fanaankii killer heesi uu leeyahay qaar ma aragta qaada aan arkay runtii aad iyo aad buu u fiicanya bal heesta aan jecel lahay in hees xigta aad ugu talagashay barnaamijkan ciidda horta heestan aan hadda in aan maaragtay barnaamij wareysi heesaha ama cajal iiga baxay ama qaaci iiga baxay oo kobiga aana jeclayn haddana bal heestan waxaan ku xusayaa fanaankii weynaa saaxiibkay cabdi tahliil warsama ayaa iskale xoodaamo maasha allah maasha allah maasha allah marka waa heesaha caadiga runtii waa hees aad iga istacjibisay oo abwaaniintu waa badweyn marba meelay macnaha ay kaaga keenayaan isagoo oo ammaanaya gabar inuu ammaano rabo markii gabar quruxdeeda la tilmaamayo allay leh gabadhu ninkaas quruxdiisay kaleeto ay leedahay lama oran karo waa wax mamnuuca laakiin si dadban ayaa macnaha meelo kale loo soo maraayaayo heestan waxaa iga istacjibiyey ereyo ku jira sida geesi xididkiiyo xigtadiisu jecesho oo xubinta hadalkiiyo xaajada yaqaano oon xumo sokeeyo lagu xamam baqeelnimo oo xoolo bixinta iyo deeqsinimo ku xeel dheer oo loo xugeero sida xuladka nool oo xaashi aan la dhaafayn halka uu xariiqo amase shiiq xadiiskiiyo xag ilaahay mooye tii kaleba xore oo xowralcaynta iyo jannadii xusuusteen markii aan xaggaagiyo xubnahaagu eegaba xudaantay xadxantooday yaasalaam waxaan u malaynayaa runtii in ay daawadayaasha heestaasi la dhici doonaan runtiina ay soo xasuusan doonaan fanaankeena weyn caanka ah cabdi tahliil warsame runtii ilaahayna waxaan ugu baryaynaa inuu caafimaad taam ah siiyo maadaama ay tahay maalin runtii ciid ah samadana ay furan tahay runtii waan u ducaynaynaa fanaankaas weyn iyo inta fanaaniin xanuunsan runtii oo meelo kala duwan qof walba soomaali ahba waan u wada ducaynaynaa ciid wanaagsan ayaana leenahay aamiin aad baad mahadsantahay nala daawada heestii xudaama iyo fanaanka codka dahabiga leh cabdi xasan cabdixakiin xasan xuseen cabdidiini thank you.
salaam ya salaam ya salaam farika ma qodno faan ole wili waxaan bartamaha ugu jirnaa barnaamijkeenii aan ugu talagalnay munaasabadda ciid al adxa aan ugu dabaaldegaynay telefishin qaranka soomaaliyeed xaruntiisa magaalada london ayadoo aad u jeedaan in fanaanba fanaanka kale uusan ka dhicin runtiina fanaaniintuna ay aad iyo aada usoo fara badanayeen dhowaana waxaan ugu soo biiri doono fanaankeena weyne caanka ah cabdirasaaq gaadoco oo aada wada taqaanaan bal inta aanan cabdisaaq gaadoco u gudbin oo aan ku soo dhoweynin ayaan waxaan jeclaan lahaa inaan kaga gudbo musafo dafle oo aan ogsoonnahay in uu asagana caawa ahayd markii ugu horreysay uuna usoo tabaabusheystay inuu barnaamijkan ciidda ah kala qayb qaato telefishinka qaranka soomaaliyeed iyo dhammaan ummadda soomaaliyeed meel kasta oo ay naga daawanayaan mustafe maadaama aad tahay abwaan runtii waxaan u malaynayaa dadka badankiis gacantaada macan muusiga ayay aad u maqli jireen marmarka qaarkood heesaha waa la maqli jiray laakiin se waxaan u malaynayaa in aadan badanaaba telefishinada iyo ma aragta fadhigooda aada iyo aada ma aragta aan saxiib u ahayn balse caawo aada ugu talagashay inaad ummadda soomaaliyeed munaasabadan ciiddan aada la ciiddo waan kaaga mahad celinaynaa waxaan jeclaan lahayn ba maadaama aan xulashada heesa ku jirno runtii aan rabno inaan dadweynaha maadaama ayn rabin hadal badan bal heesta aan isleenahay daawadayaasha hanagula ciidaan maxay tahay caawo heesta waxaa leedahay rajo haye ereyada waxaa le abwaan cabdirashiid dhegajira caaqilka haye inaan saaxiibnahaya laxanka iyo muusigana intaba runtii waxaa waaye hees walba waa inaad ma aragtay wax unka lahaataa maadaama aad tahay fanaan wada buuxo wada socda qeybli waxaa waaye inaad ka qaadataa rajo runtii waxaan jeclaan lahayn hadal badan ahaanu buuxsho inaan adigii daawadayaasha aan isikii dhexbaxo nala daawada heesta rajo iyo fanaanka mustafe cabdullaahi dafle
ayaad u mahadsan tahay abwaan mustafa dafle. runtii waxaan u malaynayaa rag waa kii calool adeego. runtii waxaan u jeeday in waa in la calool adeego oo runtii rajada horta ma xuma oo qof walbo, laakiinse waxaan diidanahay qofka markaad jeclaato oo runtii aad jeceshahay lagama dabaari karo. runtii naftii baa diideysaba adiga xataa haddaa isdhahdo is adkee nafti baaba diideyso oo aan doonaynba maaragtay in marnaba ee ka hadho. runtii jacaylku waa tiro badan yahay mustafa. qofbasi buu usoo maraa. aad iyo aad. heesani waa rajogelin. runtiina waxaan u jeedaa maaragtay erayada inuu abwaanka uu laakiinse yahay abwaan runtii kistoo maaragtay calool adeeg muujinayo. qofku jeclaayo macnaha uu waayey. marka uu leeyahay anigu haddii aad adigu aan ku waayey adiga caqliga iyo rajadu mid naga dhiman maayaan waan dadaalayaay macnaha jacaylkuna iga baarbii maayo. aad baad u mahadsan tahay runtii rajo. dib ayaan isugu soo noqon doonaa abwaan mustafa dafle. kusoo dhawo cabdirasaaq axmed faarax gaadoco barnaamijkeenii, maadaama aad gadaal naga soo birtay markii ugu horreysa waxaan ku leynahay ciid wanaagsan saaxiib. ciid wanaagsan wiish. aad iyo aad baa u mahadsantahay si sharafta leh ay ugu soo dhaweysay barnaamijkan habeenka ciidan sharafta leh. ilaahay waxaan ka baryaynaa ciidan ciidyada ilaahay nabad iyo caafimaad nagu gaarsiiyo. aamiin. ummadda soomaaliyeed meel kastoo ay joogtana waxaan leeyahay ciid wanaagsan. fanaaniinta soomaaliyeed meel walbay joogaan na waxaan leeyahay ciid wanaagsan. waxaan rabaa wax yar inaan ka hadlo runtii xagga fanaaniinta ka hadlo. waxaan la hadlayaa weliba dowladda soomaaliyeed ee federaalka ah. fanaaniinta soomaaliyeed ee 23 sano dalka ku noolaa ee dhibaatada ku haysato sida cabditaaliil oo ka dhawaajiyey cabdidiini, sida binta cumar gacal oo kaleeto, sida ninka laada shamuuri oo kale, dadka dhibaataysan oo fanaaniintiiya meesha ku dhibaataysan inay dowladda wax u qabato. intay fanaaniin qurbaha ka tegey intay soo dhaweeyaan hoteelada dajilaha kuwaan ula baahna kuwaana 23 sano dadka ku dhibaataysan oo dhibaato waddanka usoo maray in loo gurmado oo maaragtay fanaaniintaas wax loo qabto. aad baad umahadsantahay. runtii waxaan umalaynayaa inay tahay message fariin aad u wanaagsan inay tahay runtiina dowladdana ay barnaamijkani insha allah nala daawan doonto weliba wasaaradda waxbarashada gaar ahaan wasaaradda waxbarashada oo ku shaqo leh fanaaniinta daryeelkooda. aad baad umahadsan tahay. bal aan usoo noqono maadaama aan jecel nahay inaan nimco siino barnaamijka, bal heesta saddexaad aan daawadayaasha ugu soo talagashay haddaad noo sheegto nimcay. heesta saddexaad waxaa la yidhaha masayr. masayr jacaylku aan ka gudubna markaan waxa waaye masayr waa jacaylkiinoo masayr oo isku mid ah jacaylkii awlaleya hayga masiirsiin weyn haye. marka horta heestan waxay jirtaa 2 sano iyo barbaan malaynayaa haye abwaan Australia joogo leedo maxamed saalax foore ayaa kasoo diray abwaankaasi. weliba waxaan ku qiimeynaynaa intuu eryada iigu diray ina saalax qaasin ayuu ku yihi horta anuuni ha la xameeyo ina saalax qaasin ha tumo nimcana codka ha ku shubto labadaa hees buu soo diray noo maalgeliyey isagoo halkaa jooga asagaa heesaha soo diray asagaa lacagta dhiibay asagaa qarashka macati flightka isaga anaa marqaati ka ahaa masayr markaa qaadiya 2 sano ayuu ka soo wareegay xoogaa aad baad umahadsan tahayna horta abwaanka waa salaana abwaan maxamed mubaarak baan leedihiin abwaan mubaarak ciid wanaagsan dhammaan ummad soomaaliyeed ku nool dalkaas Australia. aad iyo aad heesana masayr baa leedahay wax weyn jacaylkiinu oo leha masayrin cusubtahay runtii. aad baad u mahadsan tahay nimca sharaf. waxaan jeclaan lahayn inaan heestii aad ugu talagashay daawadayaasha usoo bandhigno heestii maseer iyo fanaanada codka dahabiga leh nimca yaasiin caraale. nimca sharaf nala daawada.
runtii hablaha waxaan ogsoonahay in ilaahay subxaana qaadir ragga afar u baneeyey maadaama ay yihiin hablo muslimiin ah maxaas leedahay maseerka ugu keenaayo maaragtay naagaha maaragtay ilaa intaas gaaraan ragga iyo dumarka yaa maseerka waxun horta haye maseerka horta waa cudurka cudurada adduunka ilaahay keena ugu xun gartay naagahaba fiicane rag waaba istilaanba ama waaba isgogooyaanba ama naagta way dilayaanba ama maadhar bay gelayaan anagu waan iska qaylqaylinaynaayo halkaanaan ugu gursadeed halkan koweyna docda ee haddanaanu raalli iska nahay joy war idinkaa kaasihees baan ku egnaanaga laakiin se haddaan museerno ilaa iyo meel xun inala tagtaa acuud billahi min shaytaan ilaahay idinma keenaba aada baad umahadsan tahay maadaama aan ogsoonahay runtii waxaa jeclaan lahayn cabdirasaaq gaadoco oo aad muddo isla soo shaqeysayn waladu waa beri mar labaad waxaan umahadnaqayna anigu ninkaa waan ka ahay astrelia jooga maxamed saalax foore wadu kusoo qiimeeyey intuu maca kuu maalgeliyay idi halay qaado garta waa wax way jiraan waa nin dee isku kaa daraya miiskii kuu sameynaya maadaama uu saaxiibkeen cabdirasaaq anagoo maaragtay dhankan kale u gudbi doono ayaan waxaan jeclaan lahayn bal marka ugu horeysa kaalintiisii ciida munaasabada ciida inaan siino ugu dambeyntii nimcoy yaa jeclaan lahayd adoo ka faa'idaysanaysa barnaamijkan inaad salaam usoo jeediso maadaama ay tahay munaasabada ciida waxaan salaamayaa ummadda muslimka meel kastay joogaanba waxaan leeyay ciid mubaarak waxaan salaamayaa tifiganan maantaan joogno halkan wiish iyo shaqaalihiisa iyagana waxaan leeyay ciid mubaarak waana salaamayaa waxaan salaamayaa ummadda soomaaliyeed meel kastay joogaan fanaaniinta oo dhan baan salaamayaa karaan hubalada waa beri baan salaamayaa qada daahir saare axmed marwo baxsan iyo harwo ku faraxsanahay in iida nala qaadanayso iyana insha allah bidmillaahi kariin oona aada ugu faraxsanahay shamsu bashiir baan salaamayaa maryan cabdi mataani caruurteedan salaamayaa ashrax iyo caruurteedan salaamayaa ii daahir iyo caruurtiisan salaamayaa oh my god saygagan salaamayaa cabdicasiis maxamed cabdilaahi iyo maxay ahdeen hooyadii walaalihii maya halmaahadka kuma jireen wii dadejiyeen wiish baa dembigaas kaleen walaalihii faamiligiiso dhan baa salaamayaa insha allah bismillahi kariim idinkana waad salaamayaa aada baad umahadsantahay dafle oo sanamiskiista oo aad gacantiisa u jeclahay maantana caawana codkiisa la dhacay ninkanoo awal baan ilaa iyo nairobi oran jiray goormaan la haysatalow ninkaana cabdidiini gaadaco isagana adaan hawladi waa beris lahayn oo aan aada u jeclahay walaalkayaa oo isagana aan haysa soo wada wadno iyo waxa kale oo aan salaamayaa khadiija maxamed diriye oo xildhibaanada aanu saaxiib nahay waxaan salaamayaa taaliin maxamed faarax iyo ayaan caruurtiisa iyo xaaskiisa waxaan kala soono nuuro caydiid waxaan salaamayaa siyaad cali siyaad waxaan salaamayaa dee intay taqaana muuqayga iyo magacaygaba iyo faaniskaygoon adduunka ugu jeclaba anigana leeya ciid mubaarak yaan kala ku daraa dhammaan soomaaliweyn oo dhan baan salaamayaa soomaaliyaan salaamayaa kilalka shanaad baan salaamayaa jabuuti baan salaamayaa ciid mubaarak baan leeyahay meel kastoo adduunka soomaaliya joogto waanan taageersanahay ilaahayna bashbash iyo barwaaqii nabad baan ka barinay sanadkaas sanadkiisana inagoo saa u qusleyno caafimaad qabnaa oo wishnayna wareysanayo isagu wuxuu dacay aaaaa barato jacaylkaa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 
بالا حد جعل باسان يقل مرك جعل ما تقل هذي هذي واس واسدته أدوات وما سنتهاي نبعة إن جوكتي مرك حلقة حمر وأنا نقول أركي إن هستلي إسكما قاتل لكن مرك هستي أريده ذي أيكو جلان إن قفك لوق هذي أمانتا أما مدنانتا أما قروح ذي يوحى الوشي إيه كموقته
een waa qaadan kartaa laakiin mid walba iskama qaado marka heesta waxa la yiraahdaa milgo milgani waa wax qofku uu ilaahay rabbaani uu u siiyo oo qof cid ka qaadi kartaa aynay jirin wa waa hidaaye adiga ilaahay gooni kuu siiyey uuna qofna kaa qaadi karin aada baad umaadsantahay garta heestaas milgaha lagu sheegay gabadhaas gabar aada u qurux badan wey haye runtii heestaas way aad baad umaadsantahay maadaama adiga aada qirtay cabditiinana uu runtii ka sheekeeyey gabadhaas quruxdeeda iyo wanaageeda intaba runtii allah u siyaaday ayaan leenahay subxaanaqada ilaahay ha dhowro cid wanaagsan ayaan leenahay hadday daawatay daawanaysa insha allahaadbaaaaamena bal muusiga iyo laxanka ayaa muusiga waxaa saaray ama tumay iid la faarax gaas abwaanka tiriye muxudiin cusub le gabeere aldhahay allah u naxariisto wuu dhintay muxudiin gabeyre laxankana anaa saaray iidlafaaraxgaasoo hadda ku nool australia waan salaamayaa saaxiibkay si gaaran u salaamayaa asaga iyo caruurtiisa iyo xaaskiisa iyo saaxiibadiisa iyo helkiisa ciid wanaagsan aan leeyahay waan is arki doonaa insha allah mahadsantahay heestii milga iyo fanaanka codka halaasiga leh cabdi xakiin xasan xuseen cabdidiina nala daawada
umahadsantahay cabdidiini runtii ina faras way istaheshaa waxaan u malaynayaa inay heestaasi si aad ah ugu raaxaysan doonta gabadhaas soomaaliyeed ee heestaasi loo curiyey darteed abwaankeena uu usoo xulay ereydaas aad iyo aadka u qurxoon badan ka rogo laba saar weli waxaan dhexda ugu jirnaa ama bartamaha barnaamijkeennii aan ugu dabaaldegaynay ciidda 2013 ciidul adxa iyada oo fanaaniintu aad u fara badan yihiin oo midba mar nagu soo biiray ayaa hadda sidaan hore idin kugu sheegay waxaa nagu soo darsoomay ama nagu soo biiray fanaanka weyn ee hobolada waa bari qaranka soomaaliyeed fanaankii intuusu burburka dhicin ugu da-da yaraa cabdirasaaq axmed faarax gaadoco runtii cabdirasaaq mar labaad ayaa waxaan ku leeyahay ciid mubaarak saaxiib kusoo dhawow tv-ga qaranka soomaaliyeed maadaama aad horay markaad soo fadhiisa fariin aad u gudbiso wasaaradda warfaafinta oo aad horay qayb ka mid aad ka ahayd haddana aad ka mid tahay maadaama aad weli wadato magacii hobolada waa bari bal ugu horeyn waxaan jeclaan lahaa bal ciidda maadaama aad ahayd nin yaraan soo maray dalka gudihiisa kusoo ciida kusoo dabaaldegay intana muddo dhowr sano joogay bal ciidda maxaad isleedahay ku kala duwan yihiin ciidihii aad ku ciidi jirtay dalka gudihiisa iyo kan aad ku ciiday adoo joogta qurbaha ciidihii dalkaan ku inta lagu ciidayo adba waad ogtahay isku mid ahayn different weyn baa udhexay maxaa dareemaysaa wadankaagii hooyo waad ku ciiday oo meel walba cayaarihii lagu damaashaadayo oo darjirka daahsoon tegaysid cayaarihii dii dhaqanka lagu cayaarayo oo fanaaniintii tumanayaan oo meel walba laga tumanayo oo dadku faraxsan yahay ayaan wixiidan soo xasuusan ee baarlamaanka yaridiisa lagu dheelay wixiidan marka isku mid maahan halkaan anagu ciid halkaan ciid tahayba umaba haystaba in lagu ciiday meeshaan waan gartay waxaan u malaynayaa barnaamijka inuu caawa dabaaldeg ama damaashaad u yahay dadkana ayna wada daawanayaan caawo maxaad isleedahay hees ahaan xulashadaada maadaama aan ogahay inaad heesahaagu aad u tiri badan yihiin daawadayaashana ay aad iyo aad kaaga sugayaan hees ay waqtigooda qaaliga ah ama damaashaadkan la qaataan maxaad heeseed ugu horeynta aad usoo xulleed caawo horta intaan heesaha aanan bilaabin caawa horta wiisha waad gaada kawdhe gartay anigu heeskuma soo talagelin haye inaan dadkii salaamo oo fanaaniinta salaamo maartay usoo talagalay oo fariinta aad gudbin lahayd fariintana inaan gudbiyo dadka fanaaniinta ah oo walaalahean oo 23-ka soomaalka dhibaatada ku haysatay in loo gurmado balse laoo fadhiisato heesta waa qasab lagama maarmaan waa cabdirasaaq oo soo fadhiisa tv-ga qaranka soomaaliyeed aana heesin waa runtii waxaan dhici karin horta intaan heesaha bilaaba waxaan ku bilaabaynaa horta annaga dhan wada qaadayna haye alla maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan alla maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan ilaahiina siiyey isagaa ku abaale ahaataye maanta si wanaagsan u ciida way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida runtii xusuus waa xusuus iyo damaashaan ku bilowna waa qasab aad baad u mahadsantahay inaad hobladii qaranka ka mid ahayd taas ayaa caddaynayso bal aan u gudubna heestii caawa iyo barnaamijka heesta ugu horeysa waxaa lahaa nafteyda adigaa ku weyn nafteyda nafteyda adigaa ku weyn haye qalbiga adigaa ku yaal haye indhaha adigaa u roon runtii waa cajiib heestaas waxaa sameeyey heestii gabadhii nabac qaadaysa ninkii sameeyey maxamed saalax fore haye ayaa iskale ereyada laxankana waxaa iskale cabdinaasir macal caydiid muusiga maxamed saalax aad baad u mahadsan tahay waxaan jeclaan lahayn inaad nala daawataan heestii nafteeda adaa ku weyn iyo fanaanka cabdirasaaq axmed faarax gaadoco
سلام يا سلام عندها أديك أورون قلبك أديك كويال عقلكنا أديك كوين رنتي قف ولبا قف أيا قاسو أو أنت أتصوشك تبا إرجوني وقتها صح إن رنتي إن وحن أجهاي إن عبد الرزاق أحمد فرح قادع إن عاد إن مدوين كي دم بعد أدي عاد هسه هو إن أدي عاد أي مارتي تاريخ بدن وجه لاين صح أبوان كا runtii wuxuu jiraa dalka Australia waxaan ogsoonahay in uu ma aratay qisa goona kulli abaanad iska ma alfaaneysa aad iyo aad een runtii uu sheeko umbe wadata aniga gudubno een waxaan ogahay in aad waladii waa bari ka tirsaneed een mudooyin badan damaashaadyo iyo ima aratay bandhig faneed aso bandhig jirtay waqtiyadan munaasabahan oo kale sax bal xasuustaada een runtii maadaama aan ognahay in dalkii hadda uu maaratay nabadgelyo balaaran ay ka maaratay ka dhacday runtii dadweynahi ay ku naaloonay nabad ay heleen misleedahay muddooyinka maadaama hoobalo badan ay dalka dib ugu noqdeen adiga een ahaan inaad een munaasabaha soo socdo aad kula ciido een dalka gudhiisa insha Allah wish aad baa u jecelah inaan ku noqono keligii ma ahan fanaaniinta dhan inaan wada keenay aan ku noqono ilaahay uu nabad noo ka dhigo sidii aan aan jirno horta noqon mayno لكن حوجي يا أودي يا نبت جديدي يا مسكح دي أن لا هنشرنا إلهي وما نشوف علم إن شاء الله إلهي ما كبر ينا أنت ودعت عدنا كل جينا كل جينا نقول ما ينا ولا ليه أن كل جينا أنت أن كل جينا نقول إن شاء الله إن شاء الله ودنا كنا وضع وأنه مركز تتكرر نرو سيدان ما هنشرنا تان حمر كبحنا أيه قبل هذا أيام هجي سكوت تكشر قبل هذا هذا هو وح والبوط أيه وأنا عدك هذا يسجل مرك إلهي وحنا كل رجينا يا إن تيو كل صنع تيو كل إلهي ونص سعري آمين صومالي قلب جد إلهي نظيف تغني جو إلهي قلب جد إسكو فرنس صومالي أورك إس كسامح هذا وحنا صوت هذا لا أورك إس كسامح واد ما صنت هاي إن رنتي وحنا جل الله إن أنا ونقوس ونقنا يا برامج كفرك والله إن بل عن هذا حقة يا أبوان كمسيشين كا إن مصطفى الدفلة مصطفى إن رنتي بل حسوس أهان إن دلكا ما دام أد مدك مغنيت بل عيده دلك كودن بي حسوس تابا فرحد كودن بي سي دور ما اهد الله أبو هاي هرسيس انا يرى الا انت سقر بجوك بقى اهد انت سقر بجوك بقى انها قدنا كامارات كان قصوك ري كدي من ايرو بها كان تايمد مركا هنتي وان حسوس صفة عم بانا حسوس تدين وهم بانا عيدي ها لكن دي وحيالة بدل ما كدن بي يعني Soomaaliya ciidda lagu ciido meel aan la mid la meel dhigo inta qurbaha uma garanay ha qurbaha iyo carabti meel kasta waayo waxay ilaahay xiisa gaara subax hore salaada intaanu kacdo todobaad subaxnimo
waad maadsan tahay runtii waxaan jeclaan lahaa bal heesta xigta aad barnaamijka ugu talagashay maxay tahay? Heesta waxaa la yihahdaa Sucaad. Waxaa sameeyey erayada Abwaan. Heesta waxaa la yihahdaa Sucaad. Waxaa sameeyey erayada Abwaan Cali Gacma Dheere, laxanka iyo muusigana aan ahay. Heestaasi waa runtii waxaan jeclaan lahayn bal dib aan isugu soo noqono. Waxaan jeclaan lahayn daawadayaasha inay nala daawadaan heestaasi, kadibna allah awooda le dib ayaan isugu soo laaban doonaa. Heesta magaceedii Sucaad. Aad baad u mahadsan tahay Sucaad. Waa gabar magaceeda sax saaxiibkay Abwaanka Cali Gacma Dheere ayaa xaaskiisa u sameeyey heesta. Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Dib ayaan isugu soo noqonaynaa nala daawada heesta Sucaad iyo fanaanka. عشقا طلعي كإلالي قلدو ويسكن يوم غير مذكيدي thank you.
runtii waxaan u malaynayaa in dad badan oo soomaali ah ay u baahan yihiin ducadaasi. Rajaynayno maaragtay in qaylo ay ka yeerin maaragtay qoyskooda. Mustafa saaxiib, maadaama aan munaasabada ciidda ku jirno, inta aan soo fadhiisay telefishinka qaranka soomaaliyeed, ehelkii asxaabtii ee ummadda soomaaliyeed kulli ay ku daawanayaan, ugu dambeyntii yaa jeclaan lahayd inaad halkan ka salaanto? Waxaan salaamayaa fanaankiin weyn Cabdiqaadir Gaado, salaamayaa sidoo kale fanaankiin weyn Cabdidiin, waxaan salaamayaa Somali National TV iyo dhammaanba warbaahinta Soomaaliyeed. Aad baad umahadsantahay, runtii waa soo koobtay, aad baan kaaga mahadcelinaynaa. Cabdixakiin, maadaama aad fanaan la wada yaqaan aad tahay ummadda Soomaaliyeed, ehel iyo qaraabana aad leedahay, yaa jeclaan lahayd munaasabadan ciidda adoo ka faa'iidaysanaysa telefishinka qaranka Soomaaliyeed inaad salaantaada u mariso? Waxaan salaamayaa telefishinka qaranka oo jaaliskan munaasabada ciidda maanta igu casuumay studiyohooda koowaad ee dalka ku yaala Ingiriiska. Waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin shaqaalaha iyo farsamayaqaaniinta iyo xiriiriyaha barnaamijkan ciidda Mr. Wish. Waxaan kaloon salaamayaa Soomaali weyn meel kasta ay joogto, inta itaqaanay inta aan aqoonin guud ahaan. Waxaan kale oon salaamayaa fanaaniinta Soomaaliyeed, abwaanintooda, heesaagooda, mulaxankooda, muusishinkooda, cayaartooygooda iyo jilaagooda meel kasta ay joogaan. Waxaan si gaara u salaamayaa aabahay Xasan Xuseen iyo dhammaan walaalahay. Waxaan salaamayaa xaaskayga aan jeclahay, Xaawo Jaamac Faarax, iyo caruurteyda aan jeclahay dhammaantood, Fadxi Cabdixakiim, Shukri Cabdi.